magaalo xeebada Ruguda oo ka mid ah xeebaha ugu facaweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxa maanta laga hirgeliyay raadaal casri ah. Raadaalkaasi ayaa ilaalada xeebaha, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha gobolkaasi Sanaag, ka caawin doona kalluumaysatada sida sharci darrada ah ugu soo xadgudubta xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Sanaag. Raadaalkan ayaa noqonaya kii labaad ee laga hirgeliyo xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo horena looga hirgeliyay magaalo xeebada Sayla, kana uu noqonayo kii labaad ee laga hirgeliyo xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiin sare ayaa ka warbixinaya raadaalkani faa'iidada uu leeyahay xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hoggaankii howlaha hawlgelinta guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan hadda joognaa waa Ruguudan joognaa. Sidii caadada ahayd waxaan u soo kicitnay waa hawl shaqo. Waxaa kale oo aan halkan keennay waa sidaa uu sheegay khabiirku waa raadaar. Rugtan ciidanka ee Ruguuda waxaa kaloo jirta inay hal gaadhi ay ugu deeqeen deegaanka, kaasna inaanu ka gudoonno aanu kala wareegno annagoo wakiil ka ah taliyihii guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Admiral Cabdiraxmaan Ducaale. Waxa weeye tiimkan ciidanka oo madax u yahay muxuu ahaa taliyahan Cawaale oo isagu badda aruna khabiir badda la soodaanahay. Waxaan u soo kicitanay inaan degmada Ruguuda la yidhaaho oo u dhaxaysa waa Karin iyo Mayd u dhaxaysa inaan dhignay raadarkii u horreysay ee badda lagu ilaalin lahaa. Waa markii ugu horreysay ee badda fogaan arag intaa lagala dhigay Saylac baan kaga soo bilownay, berbero waa dhignay, meesha ugu istraateejigsan aragnay Ruguuda noqotay, iminkana Mayd baan dhigaynaa. Meesha waxaa joogala community ruti isku tashaday baa jooga oo beeyada ka shaqaysta oo kalluun ka shaqaysta. Communitygaasi maanta aad bay noogu farxan, way noo soo dhowe, way noo soo dhoweeyeen ruti. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inagii xukuumaddu inaan taaga aan siino wixii taageero waxaan ciidanka badda aan ugu soo horreeyey. Maanta badda wixii yimaada ee kalluumaysata ah idinka ayaa shaqo ku leh. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cawli Saalax iyo weliba Maxamed Ismaaciil Axmed oo soo dhaweeyey waxqabadka xukuumadda, sheegana inay soo dhaweynayaan ka degan ahaan ku dhaqan deegaanka Ruguuda oo runtii aa deegaan facweyn la soo jiray Bulaxaar, Saylac, Mayd, Xiis, in badanna runtii ku jiray aanlaado xaalad mahsanana. Laakiin hadda afartii shan sano ugu dambeeyaan culays saaray inaan kusoo celino doorka ay ku lahayd waxqabadka iyo horumarka dalka aynu runtii ku faano ee Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliya xigeenka, hoggaanka howlgelinta, taliya Cawaale oo runtii nala soo socdaalay 3400 kilomitir Hargeysa ilaa iyo halkan oo noo keenay qalabkan casriga oo ah the latest, runtii aan idhaahdo waa the latest technology or digital ah oo lagu ilaalinayo, lagu kormeerayo, lagu ogaanayo dhibaatada lagu hayo baddeenna, hadday noqon lahayd mid amni, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed, dhinacaad intuu raac. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda arrintaana. waxaanu leenahay ilaahay idinka jasaay siiyo. Socda mashaariicda horumarineedku ka tahay raadaalka ciidanka ilaalada xeebaha, kama mashaariicda horumarineed dalka ka socda, gaar ahaan uu gurmad ka yahay dowladda ka yahay Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo qabadkiisa soo gebagabadiina waxa uu Cawli Saalax ku wareejiyay ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalo xeebada Ruguuda gaari nooca Seraf oo ay dadka deegaankaasi ugu deeqeen ciidankaasi. Wa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, degmada Cilifina, gobolka Sanaag.